agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka cudurka HIV/AIDS ayaa ka warbixiyey heerka uu marayo cudurkani Puntland iyo sidoo kale meelaha laga yaabo inuu cudurku ku faafi karo. Waxaa warkani faahfaahintiisa noo haya wariyaha Maxamed Siciid Qoslaaye. agaasimaha hay'adda la dagaalanka cudurka AIDS-ka ee BAG Cabdulqaadir Maxamed Burburshe ayaa sheegay in cudurku uu maalinba maalinta ka dambaysa ku sii kordhayo deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay goobaha ugu halista badan ee uu aadka ugu fidayo cudurka AIDS-ka ee Puntland. Waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo xaaladda HIV/AIDS ee Puntland. HIV/AIDS-ka Puntland maalinba maalinta ka dambaysa xogta laga hayo cudur ahaan wuu sii kordhayaa. Sannadkii hore December waxaan soo bandhignay dadka qaata dawada HIV-ga ee xarumaha caafimaad ku xiran ee nool inay yihiin 444. Xogtii ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay, haddeer waxaana la soo gudbiyey in dadka qaata oo nool dawada xarumaha caafimaadka ku xiran inay yihiin 476. Dadka qaba cudurkan oo waddanka ku jirana ay yihiin 3891 oo dadkaasoo inta la baaray laga helay cudurkan HIV/AIDS-ka. Goobaha looga helayna waxaa weeye meelaha publiga oo danta guud looga shaqeeyo xarumaha caafimaadka ah, laakiin bareefadadii maahan. Cudurkan sababaha uu haddeer noogu sii faafayo u sii badanayo waxaa weeye Puntland waxaa ku batay meelaha khatarta ugu jira cudurkan uu ka imaan karo hotspots-ka, oo ay Boosaaso ugu weyn tahay, halkaasoo dekedda magaalada Boosaaso ay dad badan oo Yemen ka soo gudbay oo cudurkan qaba ay soo gelayaan. Waxaa kaloo jira kuwa kaloo iyaguna waqooyi iyo meelaha nooga imaanayo cudurkan sii faafinaya. Marka reer bulshada reer Puntland, waxaan rabay maanta inaan kula taliyo inay goobaha caafimaadka tagaan si cudurkan isaga baaraan, talooyinka looga hortagi karana ay uga soo qaataan haddii aan la idmo. Taasaan rabay inaan kula taliyo bulshada reer Puntland. Waxaan kaloo rabay inaan kula dardaarmo dhalinyarada iyo dadka jecel inay isguursadaan ayagana inay isbaaraan kahor intaysan isguursan. Wadaadada iyo shuyuuqda meherisana waxaan ku boorin lahaa inay dadka kula taliyaan xilliga meherka kahor inay isi soo baaraan HIV-ga iska soo baaraan. agaasimaha ayaa dhanka kale ka warbixiyey shaqooyin ay ka wadeen deegaanka Goobshe ee gobolka Mudug lana xiriiray taakulaynta ciidamada difaaca Puntland. Waxaa jiray deegaanka Goobsho la dhaho oo ka tirsan gobolka Mudug ee hoos yimaada degmada Gaalkacyo, in bulshada ku nool ay noogu yeereen in xoolo ay ugu talagaleen u soo aruuriyeen ciidamada mujaahidiinta ee aagga Tukaraq oo loogu talagalay inay xoreeyaan gobolka Sool. Xoolo ay ugu talagaleen inay noogu yeereen inaan ka soo gudoono oo ka soo qaadno deegaankaasi. Wuxuu noo sheegay inay markaan ugu dambeyn oo marar badanna ay soo aruurin doonaan haddii aan la idmo. Ciidamaduna xaq ayay u leeyihiin in lagu taakuleeyo, niyad ahaan loo taakuleeyo, nafac ahaanna loo taakuleeyo. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garoowe.